nabadgelyo saaxiibyal kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa kamid ah lix qodob oo lagu go'aamiyay shirkii golaha wasiirada ee xalay iyo ra'iisul wasaare Xamse oo hoos u dhigay awooddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ergeyga oo talaabadaasi ka carooday isla markaana saacadaha soo aadan shir jiraayid ku qabanaya magaalada Muqdisho iyo go'aan xasaasi oo laga sugayo oo uu kaga jawaabay arrintan hadaba maxay tahay xilligani sababta ku soo beegantay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga dhigay agaasimo waaxid hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha muxuu se kaga jawaabi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee go'aanadaas iyo waliba talaabooyinka ka dhalan kara ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa miyuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilligan u diga rogan doonaa mucaaradka ugu weyn ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa taliska Niise ee Geeda iyo Saraakiil Itoobiyaan oo gaaray is-afgarad muhiim ah oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oofisana ayna ku bilaawnay shir degdeg ah oo xalay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay guddi ka kooban ilaa 16 hay-adood oo 12 ka mid ah ay wasiir yihiin sidoo kale guddigan oo loo xilsaaray gurmadka abaaraha ka jira Soomaaliya waxaa qayb ka ah ergeyga gaarka ee gurmadka abaaraha xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaana shirka lagu go'aamiyay lix qodob shir aan caadi ahayn oo shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Bare ayaa xalay waxaa isugu yimid dhammaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda danqaran shirkan degdeg ah ee xalay oo ahaa kii ugu horreeyay ee xukuumadda cusub ayaa waxaa lagu go'aamiyay dhowr qodob oo kala ah kow dib u howlgelinta hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka labo waxaa la magacaabay guddi qaran oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo culimada ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka saddex waxaa dhammaan guddiyadan iyo hay-adaha la siiyay waajibaad iyo awaamir cad iyo in guud ahaanba hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn u jihaysmaan sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen waxaa ra'iisul wasaaruhu baaq u diray qof walba oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu kaga qayb qaato gurmadka degdega sidoo kale waxaa lagu baaqay hay-adaha caalamiga ah inay si dhow ula shaqeeyaan xafiisyada dowladda ee ku hoolan arrimaha degdega ugu dambeyntii waxaa golaha wasiirada bogaadiyay howlgalada ciidamada qalabka sida dadka deegaanka iyo waliba mas'uuliyiinta kala duwan ay markaasi ka wadaan gobolka Hiiraan guddiga heer qaran ee uu guddoominayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka waxay kala yihiin ra'iisul wasaaraha ku xigeenka wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta wasiirka diinta iyo waqafta wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha wasiirka maaliyadda wasiirka bay'ada iyo isbeddelka cimilada wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka wasiirka arrimaha amniga gudaha wasiirka gaashaandhiga wasiirka tamarta iyo biyaha ergeyga gaarka ee gurmadka abaaraha culimada Soomaaliyeed rugta ganacsiga iyo waliba warshadaha ururada bulshada rayidka hadaba iyadoo arrimahan ay jiraan ayaa dhinaca kalena ergeyga gaarka ee madaxweynaha jamhuuriyadda qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa la sheegayaa inuu ka carooday tallaabadii xalay ay qaadeen golaha wasiirada awooddiisa lagu hoosgeeyay ama hoos loogu dhigay isla markaana lagu hoosgeeyay wasaaradda arrimaha gudaha go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada ayaa ka dhigan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda kadib uu ka amar qaadanayo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi isla markaana halkaasi uu howla maalmeedkiisa uu la wadaagayo isla markaana ergeyga uu yahay agaasimo waaxid ka tirsan wasaaraddaasi sida dadku dhow ee Mr. Warsame ay noo sheegeen wuxuu saacadaha soo socda qaban doonaa shir degdeg ah oo isaga uu ku diidayo qorshahaasi abaabulan isagoo doonaya inuu ka madax bannaanaado shaqadiisa uu u xilsaartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa u muuqda mid xilligani dagaal siyaasadeed kula jira xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuuna kula dhagan yahay shaqada adag ee bulshada u hayo dagaalkan ayaa kasoo bilowday khilaaf ka dhashay cidda maamulaysa gargaar bini'aadanimo oo laga helay Imaaraadka Carabta oo isku qabsadeen xafiisyada ergeyga gaarka iyo waliba wasaaradaha arrimaha gudaha iyo bay'ada oo markii dambe xafiiska ra'iisul wasaaraha uu soo kala dhexgalay isla markaana gargaarkaasi uu la wareegay ra'iisul wasaaraha Xamse xafiiskiisa oo markaasi maamulaya
madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa u muuqday xilligani mid markaasi dadka qaar uu ka dhiga furaystay oo xilal uu u magacaabay islamarkaana xilligan xafiiska ra-iisul wasaaraha uu qaatay awoodda ugu badan ee shaqada dowladda federaalk ee soomaaliya cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka mid ahaa mucaaradkii ugu weynaa shantii sane ee lasoo dhaafay dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa xilligani waxaa shaki la geliyey xilkii uu ku maamuusay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee mudane xasan sheekh maxamuud waxaana laga yaabaa inuu noqdo mucaaradka ugu horeeya ee dowladda waana nin af markaasi minshaar ah oo si weyn u dhaliila dowladda oo markaasi uu ka horjeedo balse cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa xilligani u muuqda mid isaga markaasi isku dubaridanayo shaqadiisa si adagna ugu shaqeynayo shacabka soomaaliyeed islamarkaana meelo kala duwan dalka uu booqday haddaba haddii arrintan ay dhabowdo uu tallaabo qaada cabdiraxmaan cabdishakuur lama oga xaalka siduu isku bedeli doono dhinaca kalena taliyaha hay-adda nabadsugidda gobolka gedo cabdiraxmaan kooke ayaa maanta shir gudoomiye shir xoojinta amniga iskaashiga nabadgelyada deegaanada xuduudda labada dal ee soomaaliya iyo ethoobiya shirka oo ay qeyb ka ahaayeen qaar ka mid a saraakiisha howlgalka admis ee ka socda ethoobiya iyo taliyaasha laamaha amniga doolow cadde bohol garas geedweyne qooney ayaa diiradda lagu saaray amniga guud ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka gedo uu la leeyahay dowlad deegaanka soomaalida dhinacyada ayaa shirkan ku gaaray is-afgarad iyagoo isla qaatay in shir amni la yeesho 2 toddobaadba hal mar sidoo kale waxay isla qaateen in la sameeyo guddiyo isku dhaf oo xaliya khilaafka weli ka taagan deegaanada koorey iyo bohol garas sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow shirkani ugu dambeyntii waxay saraakiishu tilmaameen inay muhiim tahay in xiriir joogtaha laga yeesho arrimaha amniga xuduudda si looga hortago khatarta amni ee iman karta tan iyo markii al-shabaab gudaha u gashay deegaanada xuduudda ee dowlad deegaanka soomaalida ethoobiya waxaa socday shirar 2 dalo looga hortagaya duulaanka argagixisada iyo xoojinta dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab sidoo kale waxay isla qaateen in la sameeyo guddiyo isku dhaf oo xaliya khilaafka weli ka taagan deegaanada koorey iyo bohol gara sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow shirkani ugu dambeyntii waxay saraakiishu tilmaameen inay muhiim tahay in xiriir joogtaha laga yeesho arrimaha amniga xuduudda si looga hortago khatarta amni ee iman karta tan iyo markii al-shabaab gudaha u gashay deegaanada xuduudda ee dowlad deegaanka soomaalida ethoobiya waxaa socday shirar 2 dalo looga hortagaya duulaanka argagixisada iyo xoojinta dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab amniga xuduudda si looga hortago khatarta amni ee iman karta tan iyo markii al-shabaab gudaha u gashay deegaanada xuduudda ee dowlad deegaanka soomaalida ethoobiya waxaa socday shirar 2 dalo looga hortagaya duulaanka argagixisada iyo xoojinta dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab guud ahaan daawadayaal warkaad kala socoteen channelka waa nageynta.